caasimadda iyo qaybta balbala ee jabuuti wasiirka caafimaadka ee dalka mudane cabdalla cabdulaahi ndigal ayaa bilihii dambe ee maanta daadiyey shir deg deg ah oo isugu yeedhay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaraddiisa iyo qaybaha iskaashiga heer qaran iyo kuwa caalamka ee gacanta kula jira la dagaalanka cudurrada intii fadhigani uu socday ayaa wasiirka caafimaadka mudane cabdalla cabdulaahi ndigal iyo kalkaliyeyaashiisu waxa ay u soo bandhigeen ka qaybgalayaasha warbixin ku saabsan xaaladda shuban biyoodka oo tiro badan laga arkay dhinaca aagga xayaablay ee balbala sida uu sheegay doktor madyan madaxa xarumaha gurmadka kutumeeyo qof oo shuban badan qaba isla markaana laga arkay viruska cudurka shuban biyoodka ayaa hadda loo wadaa howlo daweyn ah oo ay socdaan wasiirka caafimaadka ee dalka mudane cabdalle cabdulaahi ndigal ayaa kadib fadhigaasi degdega ee uu daadiyey maanta gelinkii dambe waxa uu la hadlay saxaafadda qaranka waxaana wasiirku uu ka warbixiyey tallaabooyinka degdega ee looga jawaab bixinayo xaaladda cudurka shuban biyoodka isagoo isla markaasi wasiirku tilmaamo ka bixiyey howlaha ku saabsan sidii layskaga eegi lahaa cudurkaasi shuban biyoodka shir degdeg ah ayaan iskugu yeeray mas-uuliyiinta xagga caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale xagga caafimaadka hadday tahay xagga ciidamada qalabka sida hadday tahay ciidamada booliiska hadday tahay ciidamada jandarmariga hadday tahay ciidamada xaris aljamhuuriga hadday tahay iyo waxa kaba noo joogay iminkuba sadmadihiina ku aragteen saaxiibadeeda ciidamada maraykanka iyo usid ayaashakaasi galabta nala joogay macalisa waxaa naga maanaa hay-adda caafimaadka ee o p s ta sababtoo ah isniga koowaad iyo isniga labaad yaan jeclayn aguna inay nala joogaan habase haatee warka waanu talin doonaa shirkaasi degdega waxaa keenay sababtoo ah waxaa nalala soo gudboonaatay xal caafimaadeed halis ku haya shicib weynaha reer jabuutiyaanba inta kale dalkaba nala degan iminkuba sala ogtiin baryahan dambe dalkeennu waxaa ka jiray oo ka taagnaa xanuunkan afka qaar lagu yidhaahdo koleraaga amba shubankan xayliga ee usocda ayaa dalkeenna ka jiray taasoo ognahay mandaqada aan ku naalno dowlada jaarkeenna in xanuunkaasi si xoogle uu uga jiray isdhex socodka dadku inuu keenayo in xanuunkaasi inuu ummaddu si fudud ay isugu tabiso xanuunkaasi baryahan dambe siiba shalay iyo maanta waxaa arkaynaa in cadadka dadka reer jabuuti ee u hayo shubankaasi tiradoodu xoog ay u biirayso hadday tahay jabuuti iyo hadday tahayba xafadooyinkaasi weyn ee balbala waa takeentay inaan shirka degdega aan qabanno shirkaasi mudda weyn aan ka lahayn waxay ahayd in horta warka sidaan isku siin lahayn oo war la helaa yaa tala la helaa yaa la yidhaahdaa warkii aan isu siin lahayn kadibna anigoo ah wasiirkii caafimaadka in aan siiyo mas-uuliyiinta xagga caafimaadka ka hawlgalaysa amaro ku salle sidii xanuunkaasi xoog iyo quwad iyo cilmi intaan leenahayba aanu hawlgelin lahayn ee xanuunkaasi aan uga hortegi lahayn sidaan uga badbaadin lahayn shicibweynahayaga taasi talaabada ugu horeysa aan ku dhaqaaqayno beritool waxa weeyaan in xarumaha caafimaadeed ee sida gaarka aan u doonayna in lagaga hortago xanuunkaasi xafadooyinta balbala ay noqon doonaan xarunta caafimaadeed ee bakaadiis ku taalla iyo xarunta caafimaadeed ee ku taalla xafadaasi xayaablay taas oon doonayno shubanku si u dhan yahay in xaggaasi lagu daweeyo shubanka dadkaas uu hayo haddii qaarkood marla marka shaybaar lagu sameeyo xaalkooda lagu sameeyo haddii laga arko in xanuunkii koleraaga dadkaasi ay qabaan waxaa amar lagu qabaa in si degdega loogu gudbiyo dadkaasi xarunta caafimaadeed ee balbala aan la yidhaahdo amba xaafadaasi sheekh cusmaan ku taalla hadii la yidhaahdo magaalo madaxdii jabuuti lafteeda waxaan laba xarumood xarunta caafimaadeed ee axiba iyo xarunta caafimaadeed ee faarxaad yaa iyadana ugu talagalnay in shubanka waxa alla wixii jawaab
goob caafimaad laga bixinayo xaggaasi shicibweynuhu uu ka heli lahaa. Sidaasi leeg, hadday jirto dad u buka cudurka koleeraaga markii sheybaar lagu sameeyey, cudurka koleeraga u buka la arko in si degdega loogu gudbiyo xaruntaasi caafimaadeed ee Sheekh Cusmaan ku taalla. Waxaan ognahay markaan sheybaar ku sameynay, intan dambe dhibaato badan xagga shubanka inay ka imanayso biyaha shicib dadku ay cabayaan ay ka imanayso. Biyahaasi inaa waxa loo biyihii xagga baambada soo maray dib baa in loo nadiifin doonaa. Siibase dhibaatadu waxay ka imanaysay waa biyahan lagu sido baabuuradan kamiyoonsi tarni afrika lagu yidhaahdo. Baabuuradaasi oo qaarkood ay ka soo dhaminayn biyihii xarumihii ay ugu talagashay oona aadku shirkada biyaha ee Jabuuti ugu talagashay kasoo dhaansanayn oo ka dhaansanaya biyihii ka qaadanaya sariirta jeeda cumbuli ka dhaansanaya biyahaas oo haba yaraatee cabitaanka ibni aadanka dhibaato u geysanaya. Amar waxaa ku bixinay waqtiga iminka aan la hadlayo kadib in wasaaradda caafimaadka laanteeda servic dijanku in ay siiso kamiyoon siterni kastaba ay eegto biyaha ay sidaan ay sertifika ay siiyaan. Haddii biyahaas wanaagsan yihiin sertifika la siiyo markaana dadka loo soo bixi, haddii biyahaasi biyo xun ay yihiinna laga daadiyo baabuurkii. Hawlgalla waxaa garab gali doona wasaaradda caafimaadka siiba serviceka dijanka, ciidamada jandaarka iyo ciidamada booliiska ayaa garab gali doona. Dadaalkeedu intaan kuma joogsanayay, waxaan ku talagalnay in aan xagga buraarijinta wargelinta shicibweynaha aan laba jibaarno dadaalkeeda, hadday tahay xagga radioga amba ismaqalka amba hadday tahay xagga fogaal aragga ee televisionka, hadday tahay in inta khibrad iyo cilmi ule caafimaadku ay ka hadasho sideeba cudurkaasi laiskaga badbaadin karaya shicibweynaha, loo sheego qofkii cudurradaasi ee haleena sideeba maxaa laga doonayaa inuu si degdega xarumaha caafimaadeed u tago si dawo wuxuu u baahnaas qofkaasi xarumaha caafimaadeed loogu siinaa si loogu sheego hadduu ilaahay yiraahdo. warbixinta wasiirka caafimaadka mudane cabdalle cabdilaahi migel ee ku saabsan jawaabaha laga bixinayo xaaladda ku saabsan cudurka shubanbiyoodka ee caasimadda Jabuuti. waxaa la socod doontaan daawadayaal warkayaga habeenkan caawa ama wararka telefishinka Jabuuti kadib sagaalka hadduu ebraal ka noqdo. xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti ayaa hal gool iyo eber kaga badiyay xulka qaran ee dalka Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta ay ku wada ciyaareen garoonka Alxaaji Guuleed lagu magacdaray Allah ha u naxariiste madaxweynihii hore ee dalka. ciyaartani waxay qayb ka ahayd ciyaaraha Isreebeedka ee koobka dunida 2010 kadib markay isku dayeen in badan ciyaartooda Soomaaliya in ay dhaliyaan gool, ayaa ciyaartooda Jabuuti Cornel loo dhigay waxay jeed ku dhaliyay ama ku dhaliyay madaxa ciyaartooyiga Yaasin Xuseen ee xulka qaran ee Jabuuti u ciyaara. waxaana ku dhammaatay ciyaartu hal gool iyo eber. walaal run ahaanti dareenkeegu waa mid aad u kacsan, waayo sababtoo ta ciyaarta waqtiga dambe ayaa gool markaas aan kasoo baxnay mid nooga naloga dhaliyay nasiib mara dhib male guusha balen waa iska cad madow marka dhib male hadde Jabuuti walaaleen hadday guuleysteen. cidana waad ku ciyaareysay nimanka intiilan waxaad ka ciyaartaa gudigii Soomaaliya gudahood inta leeg baad sida soo qabtatay si aad xulkan qaran Soomaaliya usoo noqotaan. walaa run ahaanti waddankan balbaleen badanaa ka jir, laakiin waxaan calmiiteenen muddo bil ah waxaa banaanka ka dheela male kulli waxaan ka wada dheena waddanka gudihiisa.
ciyaartooda soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kooxda soomaaliya ee la ciyaareysay maanta dhulka qaran ee jabuuti waxaana ku horreeyay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha qaabilsana dalxiiska iyo tamashaaha mudane xasan faarax nigil oo isagu u joogay maanta ciyaarta dhex martay dhulka qaran ee jabuuti iyo dugooda dalka soomaaliya ciyaartaasi oo qayb ka ah isla reebka koobka dunida 2019 ka dhici doona dhinaca dalka koonfur afrika haddii uu dalal ka noqdo waxaana ciyaartaasi u joogay ilaa 10,000 oo qof oo daawanaya inta kale waxaa laga socday raadiyaha jabuuti oo si toos ah u waday ciyaartii dhex maraysay gobolkii dambe jabuuti iyo soomaaliya dhinaca tababarada luqadda ingiriiska ee loo xoojinayo macalimiinta cusub ee loo qortay qaybtaasi tababar loo fidinayo macalimiinta cusub ee qaybta ongareega ayaa dhawaanta lagu qabtay xarunta kribben tababarkani waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiir ka socday dhinaca dalka ingiriiska gabagabadii tababarkani waxaa guddoomiyayay agaasimaha guud ee hay-adda waxbarasho iyadoo ay u joogeen kormeeraha dhinaca ingiriiska iyo kooxda tababarada waxaana munaasabadaasi lagu soo gunaanaday shahaadooyin ama warqadaha caddaynta oo loo qalimiyey macalimiintii ka qayb qaatay tababarkaasi oo ka socday dhinaca xarunta kribben ee tababarka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah dab ayaa qabsaday habeenkii xalay fiidkii guryo ka tirsan xaafadiinta belbela gaar ahaana qaybta loo yaqaano vietnam dabkaasi waxa uu baabaa ka yeelay 3 guri hal ka mid afraadna uu waxyeelo u geystay qayb ahaan cidna ku noqotay ma jiraan dabkaasi haddaba waxaana la sheegay in dabkaasi ay looga warartay sababihii keenay haweeney ka mid ahaa iyagoo dadkii ku guryo beelay dabkaasi qabsaday habeenkii halay qaybta vietnam ee xafadweynta belbela dhinaca bandhig faneedka first horne ayaa hadda galay habeenadii ugu dambeeyey iyadoo habeen dambe lasoo gabagabayn doono bandhig faneedkaasi first horne habeenkii xalay ayaa jawigu ka duwanaa sidii hore marka loo eego xarunta saliinka xalay waxaa ka tumayay 4 kooxood oo kale ah kooxda arayah ee suudaan kooxda kah ee ka socotay dhinaca magaalada hargeysa kooxda hormuug waa dhalinyaro oo jabuuti ee hor kacaya fanaanka ismaaciil faarax indho iyo weliba kooxda lafonten ee dalka etoobiya dhinaca guriga ummadana waxaa xalay ka tumayay fagaaraha first horne oo lagu arkay kooxda ciyaaraha hindiya kooxda arxotaba iyo sami iyo bablo haddaba dalwadyaad hanu eegno jawigii xalay saliinka I'm
si habeenkii xalay aan arkayseen daawadayaal ayaa isla markiiba waxaan waayisanay qaar ka mid a fanaaniinta iyo dadka xiiseeya ee feesta horne sanad walba aan ka hadhin ee soo daawashay maada faraadkani waxay ugu muuqdaa mid muddo socday si fiican loo habeeyey ummaduna waxaad ka garataa sida ay raalliga uga tahay bandhi faraadkan ama qabanqaabada kabradqaadka nalalka isdaba dhacaya sacabka iyo farxadda waxa weeye barnaamijyada lagu dhiso bulsho amay horay ugu marto amay u ogaato barnaamijkani faa'iidada uu leeyahay dalkan jabuuti ayaa wuxuu ku guulaystay inuu isugu keeno adduunweyne fara badan ama afrikaba sidaada ajigeed waxaan la yaabanahay qaabka loo habeeyey ama laysugu dubariday ti waxaan aad iyo aad caawaan u nasuu qabaa waxaana dareenkeedana aad u fiican yahay xiisanii soo geliyay inaan imaado caawa restorniga waa fanaanka daayeer ee dhibinteer reer jabuuti ka mid ah ismaaciil faarax ismaaciil indho wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay inkastoon aad bay cajabisay xafladdu gaar ahaan waxaa aad ani cajabiyeen kooxda ka socota somaliland kaah eree hargeysa wallaahi barnaamijku si fiican buu dhacay oo dacdamaha weliba dalkaygiina ka dhacay ninka saaxiibkii ismaaciil indhan maanta ahaana isagaa soo wada albumi cusub wallaahi xafladaasi aada u qurux badan taas istifaalka lama hadan baan miday habeenkii u horeysay ee la furaayey iyo caawa oo gulaha saaliinka soo galay gulaha saaliinka oo afar kooxood caawa ka heesaysay aniga run ahaan waxay cajabiyeen ismaaciil indho oo si qurux badan u heesaayay fankana si badan ay soomaalidu u heesto wax ka yar bedelay aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka feestoorn ee kasoo galnay caawa farxad weynna way tahay shicibka iyagii oo aad nagu sacbina nagu salo kacay waxay u baahayeen shicibka laftigoodu in wax qurux badan haddaa loo soo bandhigo dadkeennu waxaa ku xidhan tahay fankeennu inaan annagu isla u qaadno oo wax qurux badan dadkeena kusugo dadkeennu halkaasay ka helaynaa dhacan iyo hiil iyo hooba waata ismaaciil dadweyne aad ayaan kusala joogseen maxaa dadweynaha aad u soo wadaa dadweynaha waxaan u soo wadaa iminka albuum jadiida hadduu ilaahayna sanadka dhexdiisa inaan soo saaraan doonayo ayaan u soo wadaa dadweynaha ismaaciil faarax indho waa xidiga ama halka ayo kooxdaasi dumleen ee ka qayb galaysay habeenkii xalay bandhi faneedkaasi feestoon waxaad ku aragtay waraysadaas sidoo kale aadna faarax fanaanida reer jabuuti iyo weliba abwaanka soomaaliyeed ee singobo isaguna habeenkii xalay u joogay bandhi faneedkaasi feest horne haddaba feest horne caawa saliinka waxaa ka tumaya kooxda ugu horeysa waa salboob waa fanaanka cali nuur reer jabuutiya waxaa ku xiga mukadem oo dalka kenya iyo kooxdii kaax ee hargeysa uu ka dhex muuqdo fanaanka shey miro dacar dhinaca guriga ummaddana waxaa caawa ka tumaya kooxda fanaanka abdon ciise ee reer jabuuti kamaldiin iyo kooxda arayaah ee dalka suudaan wasaaradda qaabilsan horumarka haweenka ayaa sheegaysa in la qaban doono maalinta berri fadhiga ay yeelanayaan baarlamanka caruurta jabuuti waxaana fadhigaasi ku dhici doonaa rugta iminka waa baarlamanka jabuuti ee ah guriga ummadda haddaba waxaa lagu marti qaadayaa xubnaha xildhibaanada baarlamanka jabuuti kasoo qayb qaataan maalinta berri toole fadhiga gaarka ay isugu imanayaan baarlamanka caruurta jabuuti oo ka dhici doona maalinta berri guriga ummadda warbixintaasi waxaa la soo gaadhay wasaaradda haweenka
dhinaca dalka soomaaliya baarlamaanka midooda yurub ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada ka soconaya dalka soomaaliya baarlamaanka yurub waxa uu ka digay in colaadda ka tagan soomaaliya ku sii fidi karto geeska afrika xildhibaanada baarlamaanka yurub waxa ay sheegeen in la furi doono baaritaano waxa ay ugu yeedheen tacadiyo xad-dhaaf ah oo ay geysanayaan kooxaha ka dagaalamaya dhinaca dalka soomaaliya dhowaantan waxa ku dhintay caasimada muqdisho dalka soomaaliya iyo qaybo ka mid a soomaaliya 80 qof dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka etoobiya oo taageeraya kuwa dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada etoobiya dagaalkaas waxaa kale ku barakacay dhowaanahan dagaaladii ugu dambeeyey 100,000 oo qof ra-iisul wasaarihii hore ee dalka bakistan benazir bhutto ayaa ku gacan seedhay oo ku dhufatay gaashaanka xukuumadda cusub ee maanta loo dhaariyey waddanka bakistan iyada oo ku tilmaamtay xukuumaddaasi inay tahay isballaarin xisbiga haya talada waddankaasi bakistan benazir bhutto waxaa laga kor qaaday xabsigurigii lagu soo rogay dhowaanta waxaana maanta ay la hadashay saxaafadda iyadoo ugu baaqday dowladda maraykanku inay joojiso macaawinada waddankaasi bakistan benazir bhutto waxaa kale ku dowlad milyano qaran ah madaxweynaha waddanka bakistan pervez musharaf ayaa maanta meel dhigay xukuumad kumeel gaar ah ka hor doorashooyinka baarlamaanka ee dhici doona 9-ka bisha janvier ee ka dambe waxaana jagada ra-iisul wasaarenimo loo baariyey ninka magiciisu yahay moxamed miyan sunro oo ah nin ay si aad isugu dhow yihiin musharaf waxaana xalay soo dhammaaday oo la kala diray wakhtigii xukuumaddii hore ama baarlamaankii hore waddanka bakistan waxaa la meel dhigay asaaska xukuumadda kumeelgaarka ah ilaa wakhtiga ay ku beegan tahay qabanqaabada codbixinta golaha baarlamaanka ee waddankaasi oo ku beegan bilowga bisha janvier ee sanadka 2008 waxaa qorshahani cusub yahay mid ka dambeeya kolkii xubnaha xisbiga mucaaradku ay ku dhiidhiyeen tallaabada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha waddankaasi bakistan pervez musharaf ee ku aadan xukunka degdega ee weligii yaala waddankaasi ololaha lagaga soo horjeedo xukunka degdega uu hormuud ay ka tahay haweeneyda ra-iisul wasaaraha kasoo ahay dalka bakistan madam benazir bhutto ayaa xukuumadda ay ku qaaday in markaasi ay dul saarto xukun degdega oo tallaabadaasi ay noqotay mid markaasi aqalkeyga lagu sameeyey xabsi gooy si ay uga soo bixin qabanqaabada mudaaharaadoy rabshado markaasi laga soo horjeedo tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dalkaasi xubnaha xisbiga mucaaradku waxay garteen inay sii wadi doonaan rabshadaha iyo qulqulatooyinka ka socda waddankaasi guud ahaantii waxaana ay dhagacaan usoo jeesay xukuumadda cusub ee waddankaasi laga soo dhisay kumeelgaarka ilaa bisha jove nagu socdan telefishinka dowladda bangladesh ayaa ku waramay ugu yaraan 550 qof inay ku dhinteen duufaantii xalay ku dhifatay koonfurta waddanka bangladesh oo 11 qof ay ku hoybeereen wararka kale ee caalamka daawadeel sawiradaasi sida ay sheegeen farsamayaqaanadu ma jiraan laakiin wararka kale ee caalamka haddaan u gudubno dalka faransiiska waxaa ka tagan maalintii saddexaad shaqadoojis ay sameeyeen qaybaha dhinaca gaadiidka ee waddankaasi faransiiska waxaana ay tahay mid looga dacwoonaya ama looga soo horjeedo mashaariicda ku saabsan dhinaca dadka howldaroonka ee dalkaasi faransiiska gees kale ardayda jaamacadaha waddanka faransiiska ay iyaguna waxay ka cadhaysan yihiin mashruuc heer oo ku saabsan madax banaanida jaamacadaha waddankaasi faransiiska madaxweynaha waddanka iiraan maxamuud axmadinajaad ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixinta ay qortay wakaaladda caalamiga ee dhinaca tamarta atoomiga wakaaladaasi oo sheegtay in iiraan ay la muujisay wada shaqeyn wakaaladda caalamiga ee tamarta atoomiga daawadayaal say sheegeen farsamayaqaanadu sawiradaasi ma aha kuwo ay hadda diyaariyeen ama ay loo diyaariyeen qodobkaasina ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii laga soo gaaday habeenkan caawa dalka iyo adduunaha oo aad kala socoteen telefishinka jabuuti satellite-ka iyo dhinaca internet-ka kadib kulmi doono habeen dambe war kalamida waxaa naga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan allah